wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Soomaaliland Xasan Gaafadhi oo ka mid ahaa wafdidii wasiirada ee ka qayb galay heshiiskii nabadeed ee wada gaareen beelihii muddada dheer ku dagaalamayay degmada Ceelaf Weyn ee gobolka Sanaaga ayaa kadib heshiiskaasi ay wada gaareen labadaasi beelood ka hadlay, waxaana uu ku bogaadiyay dhinacyada sida weyn uga shaqeeyay heshiiskaasi maanta lagu gaaray degmada Ceelaf Weyn. Magaalada Ceelaf Weyn waxaa lagu soo gabagabeeyey nabadii muddada loo fadhiyey labada qoys ama labada reer Idrays iyo Boho muddada dheer dhextiilay dhowrka jeerna la galay aharkii ugu dambeysana ay go'aansadeen inay labadoodu iyagu ay gaar arrinka ay u galaan. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa nabadda ay soo gabar iyaga horta waa ku hambalyeynaynaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Waxaa wanaagsan iyo islaaxa iyo waqtiga ay u hureen iyo adduunkay geliyeen aad iyo aad baan ugu hambalyeynayna. Dadweynaha reer Ceelaf Weyn iyo reer Sanaag iyo dabadii gudo wixii jooga waxaan ugu baaqaynaa nabadda in la taageero. Nabadda qofkii aan wanaag ku taageerayna yacni dhibaatadiisa ha ka daasto. Waxaanu leenahay maanta waa maalin aanay maalinin ka dambeyn, waa maalin aanu Ilaahay ka baryayno inay ahaato maalintii ay nabaddaasu ay guntami lahayd, dhidibada u aasmi lahayd, meel wanaagsan maxaan ku dhahdaa ay lagu ogaan lahaa ayaanu rajaynaynaa. Waxaan gaar ula hadlayaa dadka dibadda, waryaadha dhowr jeerna waanu nidhi dadkii dibaddu berigii hore dadka waxbay tari jireen, waxtarkoodaasaa waddankuna ku soo doogay. Maanta dadkii dibadda dhibaato badan baa in badan ka timaada. Walaalayaal, waxaan udan leenahay war dhibaatadu dadka ay haysatee gudaha xalkeedana u daaya, taladeedana u daaya. Haddii aydan xalka iyo nabadda aydan wax ku taraynin, Ilaah baan ku dhaariyay ka daaya fadqadalada iyo maxaan ku dhahay ficilada xun iyo hadallada la isu mariyo. Maxaan ku dhahay miidiyaha ha laga daayo, dhismaha ha laga qayb galo, ha laga qayb galo sidii inta hadhay maxaan ku dhahay la isu kaba raacin lahaa, ha laga qayb galo sidii adeegii maxaan ku dhahay ka baxay meesha ee waxbarasho leh ee caafimaad leh ebiyale in sidii looga wada qaybgeli lahaa. Wasiir Xasan Gaafadhi oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay in ka xukuumad ahaana inay diyaar u yihiin wixii tamartooda inay degmadaasi wax kaga qabtaan. Xukuumaddu waxay ballan qaadaysaa waxlaale wixii tamarteeda inaanay waxba kala hadhaynin, harena wax kalama hadhin, haddeertana waxay kala hadhaysaa ma jirto. Waxaanuna jecelnahay cid kastoo arrinkaa wax ka geysan karta. Afa qaran baa ka dhacday halkan, afa qaran baa ka dhacday xaalad dawaariya weeyaan oo emergency ah. Xaaladda emergency-ga xukuumad iyo shacab dabad iyo gudo waxaynu u baahanahay inaynu gacmaha isqabsanno oo maxaan ku dhahday aynu isugu tagno sidii dadka mar dambe ay salka u dhigi lahaayeen, noloshooda ay dib ugu soo noqon lahayd magaaladii Ceelaf Weyn ee la yaqiinay iyo magaalada caadiga ahayd ee koraysay ee maxaan ku dhahday ka tilmaanayn magaalada gobolka, magaalooyinka gobolka inay kusoo noqotay inuu Ilaahay ka baryayna. Kuwa ku xeeran ee maxaan ku dhahday degmada ka tirsan ee ay colaaddu saameysay si toosa iyo si dadbanba, iyagana waxaan ku dhahday waxay ku jiraan barnaamijka ballaaran ee ay tahay in dadkii dib u dhis iyo dib u dejin iyo dib u habeyn loo sameeyo. Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida nabadeynta Ceelaf Weyn Cabdiraxmaan Aadan Weyde oo ka mid ahaa xubnihii sida weyn uga qayb qaatay nabadda maanta lagu gaaray magaalada Ceelaf Weyn, isagoona qurbajooga ugu baaqay inay ka qayb qaataan horumarka laga bilaabayo degmadaasi. Dhammaan ummadda wixii ka qayb qaatay xukuumadda ugu horeyso ee ganacsatada ugu horeyso shirkadda Dahabshiil iyo shirkadda Telesom waan uga mahadnaqaynaa. Gacan baan fiican baan u ka helay xukuumadda, hadday tahay mid niyada iyo hadday mid tahay mid dhaqaale labadaba. Imikana waxaan rajaynaynaa inaan intaa kaga harin sidaa wasiirku sheegay ay xoojiso nabadda. Nabaddii salka waa loo dhigay, dadka way qaateen, laakiin dadku waxay u baahan yihiin nabadda in la jeclaysiiyo oo lagu hayo. Kaalinta xukuumaddu leedahay waxaan jeclahay mid laban laaban oo saddex laaban inay buuxiso oo dhaqaale gaara loo qorsheeyo oo aafada qaranka lagu soo gaadhsiiyo degmada. Degmooyinkii kale muddadii ay dhaafeen afar sannadood oo degmooyin kor soconayeen iyadu hoos way sii soconaysay, marka waa siddeed sannadood afar sannadood hoosta laga soo qodo iyo afar sannadood halka kuwa kale la soo gaadhsiiyo. Bajetkaas xukuumaddaynu ka rajaynaa insha allahu iyo wixii ummadda wax ka soo gaari karayaan muxsiniin wax baahsan karaya iyo hay-adaha caalamiga ah waxay inta waxaan ugu baaqaynaa inay ka qayb qaataan. Waxaa qodob lama laawaan ah oo muhiim ah
dadka qurba jooga ah ee u dhashay degmadani inay ilaahay ka baqaan oo ay waxay ku bixinayeen colaadda nabad ku bixiyaan hormar badan magaalada laga sameynaya iskuulada caafimaadka wadooyinka biyaha intaba waa la geeyaa abdulrahmaan ahmed ilsa